shir jiray oo si wada jir ah u qabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay ku shaaciyeen in gudaha si rasmi ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ugu bilaabmi doonaan tartamadii kala duwanaa ee dhinaca suugaanta iyo halabuurka kubadda cagta iyo kadis aqoonadii kala duwanaa ee dhex mari jiray dugsiyada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed abuukar maxamed ayaa ugu horeyn sheegay in tartankaasi si rasmi ah ugu bilaabmi doono guud ahaan gobollada dalka sida ugu dhaqso badan loo bilaabi doono toddobaadka soo socda. Maanta shirkan jiraa horta wuxuu daaran yahay in wasaarad ahaan la shaaciyo laguna dhawaaqo in tartanadii kala duwanaa hadday tahay tartanka aqoonta ee kadiska loo yaqaano iyo hadday tahay tartankii kubadda cagta iyo hadday tahay tartankii halabuurka ee wasaaraddu si official markaa ugu dhawaaqaysa in dhammaan dalka o dhan laga bilaabayo gees ilaa gees ka ugu soo horreeyaana markaa uu bilaabmi doono toddobaadkan soo socda iminka bilaabmaya hargeysa laga bilaabi doono. Ujeeddadu waxa weeyaan in ardayda sanadka o dhan wasaaraddu wax culayska soo saaraysay in waxbarasho la tayeeyo. Tayadii isbeddel badan baa runtii kasoo baxay, wax badan baa iska bedelay aqoontii ardayda. Macalimiinta waa la tababaray si xiisihii iyo isdhexgalkii loo soo celiyo, tartanadii baa iyagana la bilaabaya marka, oo ardaydu caafimaadkooda iyo jir ahaantoodaba ay soo hagaagto, sidoo kalena aqoontooda iyo isdhexgalkoodana kor ugu kaco. Ardayda dugsiyada sare ayaa kubadda cagta lagu bilaabi doonaa, kadiskana waxaa lagu bilaabi doonaa fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe, halabuurkuna markaa labadaba uu ku bilaabmaya dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waa lagu bilaabaya. Wasaaraddu waxay culayska saaraysaa marka in waxbarashadu si awl ahaan jirtay kusoo noqoto. Runtii nimanka isbeddel baa muuqda. Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqaynaa marka gudoomiyaasha degmooyinka ama maayarada dalka oo dhan iyaguna waxbarashada ka qayb qaata, hawshanna qayb ka noqon doona oo ka qayb qaadan doona. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna ku hambalyeeyay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u keeni lahaayeen fikradaha halabuur oo ku taxalluqa dhinaca horumarinta waxbarashada. Waa arrin aada iyo aada runtii u wanaagsan, maadaama la dagaalankii jiitinka iyo bootinta iyo aynu arrimahaasoo dhan kusoo guuleysanay oo iminka iskuuladeenni nadiif yihiin runtii, ood mooddo iminka waxa weeye wixii iminka sanadka ka dambeeya anaguna ka xafiisa imtixaanaha inaan nasanayno iyo u muuqataayo ardaydii bootintii way naga soo nadiifoobaysaayo nadiif bay soo noqotay runtii, dadkuna wayna la fahmeen iminka oo arrintii waa laysla gartay. Marka in xaggii kale bulshada loo soo jeesto runtii waxaan aada iyo aada noogu mahadinayaa wasaaradda waxbarashada ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud ayaan runtii aada iyo aada oo aada mooddo inay mar walba u fikirayaan sidii wasaaraddu runtii horumar ku gaari lahayd, waana arrin loo baahan yahay. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isdul taagay in ciyaaraha iyo guud ahaanba tartamadu ay kobciyaan garaadka iyo aqoonta da'yarta ku jirta dugsiyada, sababtaasi darteedna ay wasaaradahan ku dadaalayaan sidii loo kobcin lahaa maskaxda da'yarta ku jirta dugsiyada dalka. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay waxbarashada sidii tayo loo tayayn lahaa. Tayadaasi waxaa ka mid ah in ardayda jirkooda koridda jirkooda iyo maskaxdoodu ay korayso la xoog loo yeelo la kobciyo ayaa ka mid ah. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waxa ay ka kooban tahay koridda jirka iyo taa caqliga labadaasi uu weeyaan. Marka haddii ay naga maqan tahay innaga iskuuladeenna sida ogtihiin waqtigan xaadirka ah laguma dhigo jir korinta iyo physical educationka deriska la yidhaahdo, waanu ku tali jiraa Ilaahay idankii in aanu manhajka lagu dari doono oo ardayda xagga dhaqdhaqaaqa jirka iyo maskaxdana wax laga bari doono oo PED lasoo nooleeyo. Tani waxay ugu horeysaa marka intaan taa lagu dhaqaaqin kalaasyada in si caadi ah ardayda qabto tartanno, tartanadaasoo ka koobnaan doona ciyaaraha kubadda cagta ha noqoto, orodada ha noqoto oo track and field ah, iyo tartanka hal abuurka, tartanka kadiska oo labaduba aqoonta qofka taabanaya ama ardayda lagu barbaarinayo in ay wax ka bartaan ama ay kusoo dhiiradaan. Intaasoo dhan ayaa wasaaraddu ay ku dhaqaaqaysaa annaga oo rumaysan in intaasiba ay qayb ka tahay
tayada wax tayeynta waxbarashada ay qayb ka tahay arintan ayaa ah mid ay si diiran u soo dhaweynayaan gudaha baahda waxbarashadu iyadoo hore aanay u qabannin mas'uuliyiinta kala dambeeyay wasaaradda soo maray barnaamijyo la halmaala kadis aqoonyada kuwa suugaanta iyo sidoo kale ciyaaraha